بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. marka hore ilaahay baa mahad leh wixii wanaagsan oo dhan ee la qabto ama lagu haminayo in isaga loogu mahadnaqo isaga iska leh dadaalkan galnay waxba kamaanu mira dhalineen haddaan isagu noo amrin inaan arintaas aanu noo dirin hawshan aan ku hamiyay inaan wax ka qabto dhibteeda iyo dariiqeeda aadna halka fadhida ayaa laga yaabaa inay soo martay oo hawlaadii aad u dhib badan runtii wax bini aadamku isku dayo dhakhtarku aad iyo aad uga dhib badan mararka qaarkood marka aad u daalo waxaan dhahaa war malaha qolkaaga yaraa oo lagu qaatay in kugu filan oo ka helaysay badda kale ayaa waxays haddaba isbitaalkan maxaa igu dhaliyay waxa igu dhaliyay Soomaaliland way kacday horukac bay samaysay dhakhaatiir badan baa ka maartay xana qaaday oo waaweyn oo wanaagsan laakiin mar walba bukaano badan oo soo mara oo waxaan arki jiray India Malaysia Ethiopia dunidaas u socdo malaayiin lacag ay ku baxayso waxay soo gashay dhibta inta tira la eg inta kaliya ma intaas waa inta dhaqaale awoodi karto ee waxa dalka ummadda Soomaaliyeed oo dhanba jooga malaayiin kuwaas xanuunka ay qabaan qaba oo aan jeebkooda iyo dokumentiga ku safri lahaayeen iyo awood mid aan u hayn marka waxaan isiri malaha hadda waa la gaaray waqtigii isbitaal kaalinta in lagu hamiyo kaalinta inaan wax ka dhino intaan ka qaban karno waa la gaaray waxa kale oo maalin walba indhahaygan ku arki jiray madaxda dawladda mas'uuliyiinta qaran ganacsatada ugu waaweyn mutacalimiinta ugu waaweyn hal doorka madax dhaqameedka oo shil ku dhacayo ama xanuun ku soo boodiyo oo la leeyahay dayuurad hal la doono hal lagu qaado maaragtay dibadda loo taana waxaan is weydiiyay miyaan awood loo lahayn in baahida inta la soo yareyn karo oo in dhifa kaliya dibadda loo qaadi karo marka isbitaalkan wuxuu